إلا صور دافي عوا هبي نبدا عوا وها جود هامبا سوشيال ميديا هي براها بالشدبة ادلوسو جليي انو جيريودي شيخي وينا شيخ اسماعيل عبد هوري شيخ اسماعيل ديك او كاميدا علماء واوين دالكا كاميدا علماء يعني برامج كاراترا اسلام كي تاريخي كسو تشيدني إذا عاد الريديو هرجيسة إيو تلفزيون قرن كسوماري لان هدبا ورر كاسي سيدي أنا حقيقتنه وح أنا كبر قن هو جيسة شخص معيل عبد هورة شخص معيل ديك أن أو بربر كيجا إم كفردية سيدا وضار كيسان شيخة أو أن هو جيسة مقارنة هرجيسة أنا كبر قنني إسلام ركاسنا أنا يعني أريمهن إيو سوشيال ميديا عوائد كوك جلي جريدة يعني أنا حكوي دين دونه إسق وضار كيسان بدي إنه هو شيخ نوليه وبربر كيجا فرديو إمر جيو عبادة الله كبر كيا شيخ أن arintani social media shaqo soo galiyay aw aad social media ee bulshadu ay soo galisay maxaa soo oran karta bismillaahir rahmaanir rahiim hadii aad iyo aad baa u mahadsantihiin aan waxaan u maleynayaa in laba arimood waxay ugu maqaalaa masajid ka imaam ka masajid ku dhow baa qof culimihi ayuu ku dhintay taa waan maqlay aan marka qof wax maqlay laakiin aan hubsanin qof dhintay maqlay laakiin aan hubsanin ba magacayga si khaldan u galiyay een Soomaaliduna waxay leedahay beenaale iyo ma hubsado waa walaalo qof aan waxba hubsanin ayaa war tiray ku teena warbaahinta galiyay taas ugu horeysay waa hagaag een adigu sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre sheekh Ismaaciil Deeg adu madax xanuunsanaysay maxnuun ba jiray baad xaaladada ka waran aan aad iyo aad baad maasantahay horta naf waliba maalin bay baxdaa maalinta ay timaado cidna waxba laga weydiin maayo laakiin waxa la waxaan qabaa ma jirto waxa ila la yaab badnaa anigoo casharkii masaajka tafsiirka ka soo baxay qofkii igu horeeyay ila soo hadlay nusa saac rubuc saaca kadibkii aan casharka wada dhageysanayna baa ugu soo horeeyay wiil sheekh miyad fiican tahay waa qofkii igu horeeyay rubuc saaca markii dadka soo maqla marka waxa la waxaan qabaa ma jirto ilaahay mahdi waan caafimaad qabaa waxaan dareemaya male waxay ugu soo kordhinay ma jiraan in ilaahayna subhanahu wa ta'ala de maalinta tayda noqoto in sida dadka kale u tagin baan u tagi doonahay laakiin adar waxa la waxan qabo ma jirto aad iyo aadna waan u fiicanahay bulshadeena iyo warbaahinta la waxa la galiyay war aan sugnayn shariicada waxa leedahay in jaa'akum faasiqun binaba in fatabayanu hadii qof uu idin keeno war aan jirini de warka iska hoobsada halka in la hoobsaday ma laha haydo een marka dad fara badan baad deeyay intii ka dambeysay taleefanka soo garaacaya qaar ba xataa waxay marka ila hadlaan ma adigiiba ma hawtaabay qaar igu leeyahay marka aad iyo aad baad u maasantahay een ma qof aan waxba hubsanin ayaa waxan geliyay ummaduna deetana warbaahinta imika waa taad ogtihiin oo waxay noqotay qaryad iyo guriga caalamka noqday qofba qof buu ka sii gaarsiinay waliba warbaahinta waxay jecelay warku inta uu freshka yahay inay noqdaan kuwa ugu horreeya fiidiya ama baahiya waxaas leeyahay waa la kala boobay war aan jirin baa la kala boobay ee malaha in la hubsado ayay ku fiicnayd waagaag sheekh Ismaaciil dad ba jahawareeray oo dad kastaaba imka aad bad ku mashquulsan yihiin dad ba sibi u qaateen social media day tahay haday ehelkii tahay haday culimadii tahay dalka haday dadkii ku garanayay qaraabada haday tahay waa maxay fariinta aad u soo jeedinaysaa ee bulshada imka ku daawanaysa ee arintaasi gaadhay waxaan u soo jeedinayaa ugu horeyn qof kasta oo dareenkaasi uu gaaray oo dareenkaasi uu xadxanteeyay waxaan leeyahay amba aniga hala soo xiriir amba yaanu iga soo xiriiri ama asxaabta kale hala xiriir ama warbaahinta hala xiriir waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxay ina tusaysaa inay ummadeenu isku jir tahay oo sida rasuulku (calayhi salaatu wasalaam) in ummadu ay tahay jasadun waaxid inay jasad keliya tahay marka waxaan leeyahay idin aad iyo aad baa u mahadsantihiin warkaasina war aad jirinbu ahaa intii la soo xidhiidhay iyo intii taleefanka uu soo geli waayo waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada TV-ga qaranka ka socota ee guriga igu timidna idinkana waxaan dilanay aad iyo aad baa mahadsantihiin wajasaakum ullaha khayran waxaan